hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa shaacisay muddo kooban hakad gelinaysa qabashada codsiyada baasaboorkaasi sabab la xidhiidha faafitaanka cudurkaasi corona. War qoraal ah oo ka soo baxay xafiiska hay'addaasi ayaa waxaa lagu sheegay in Baritolo Salaasa wixii ka dambeeya la joojinayo howlaha baasaboorkaasi. Sidoo kale hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha ayaa tilmaamtay inay go'aan qaadatay kadib markiisii kororka digniinaha la xidhiidha caabuqaasi corona. Hay'adda ayaa ummadda Soomaaliyeed ku wargelinaysa waqtiga dib u bilaabista baasaboorkaasi. Digniinaha caafimaad ee la xidhiidha caabuqaasi corona iyo saameynta isku socodka xafiisyada kala bixiyey adeegyada la xidhiidha bixinta baasaboorkaasi awgeed, hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha waxa ay ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan ku wargelinaya in laga bilaabo maalinta Talaasada taariikhdu markay tahay 7 Abriil 2020 hakad la gelinayo qabashada codsiyada baasaboorka, ayaa lagu yidhi war kooban oo ka soo baxay hay'adda socdaalka jinsiyadaha Soomaaliya. Arrintan ayaa ku soo aadaysa iyadoo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay joojisay dhammaan duulimaadyadii gudaha iyo kuwa caalamiga ah guud ahaan dalka sabab la xidhiidha xakamaynta cudurkaasi corona. Ilaa iyo hadda wasaaraddaasi caafimaadka ayaa xaqiijisay tiro gaaraysa 7 qof